أبوان محمد عثمان oo kamid abwaaninta waaweyn ee Soomaaliyeed oo gobolka Awdalboona ma ku suqan ayaa halkan maanta suugaan ka soo jeedinaya oo ku hadlayo dadka reer Awdal iyo sida ay midnimadu u fiican tahay iyo sida xaqiiqda dhabta ah iyo wadajirku wax walba uu ku fiican yihiin oo dadka kala kaxaynaya aw aad iyo aad oo tilmaamayo isaga oo suugaantisa ku tilmaamayo waxa ku bilaabaya hay jalaal afkaygii gabayo xadhantiyo isku haadin mooyee hurda gamaamiyaalade garbaraarka faalkiyo gudanahana afyuubkee ximraha u galaaliyo markaan arkay giganaha mariyada u goodiyaya farba godan baan sidii waxay tahay gucashadaydu saddex iyo ugulaanay gudahooda mooyee geesaha wixii jira laga saaray gibishow haday gurayahaa tahay garanu ugaar tahay guumaysi waa maxay horta ka calisna ceeboon iska gaarsanaynayo hooska guuxan badan iyo waa maxay gunuunucu gacantaadan midig bidix haddii aanay gargaarayn oo ay ku go'an tahay waxba kuuma goyso awooddaadu kaasiran shimbir garab laaba tahay markaan awrka gibishiyo heeryada ku kiijaba nacab iiga bada iyo goobmana ma waaye maantana galiiliyadu halkay gaadhay ba'ana waldaloolladaydiiyo halka layga soo galo marka aan gufeeyaba waldaloolladaydiiyo halka layga soo galo marka aan gufeeyaba gujo hoose iyo nabar gadaal ii ridaayiyo gulqaniin ma waaye maantana gadoodii gurac iyo guduudani bulshadii goobta ahayd miyay kala guraayaan haddii nabadda geed sare lagu laalo galabto guluf weerar uu dhaco horta yay u tahay guul iyo libinku geeraar gurboodka iyo dhallaankana ilkaha ayaan ku guranay gumac iyo rasaastiyo godob yaa ka aamina gabaahiir cidlaa iyo inta aad galgelin maran ku goolaaftamaysaan wallee guri barwaaqiyo gubad raysle lama dego haddii aan gaf kaa dhacay loo helin guddoon wacan hableheennu guur male dhallinteennu garab male garashiyo aqoon iyo gallad iyo kufaan male gablan weeye ciiduna waxba yaana sii gelin xeerada gunteedii waxaan tala ku soo gaabshay u garo walaalkaa ka garqaada adiguna gucashana iska ilaawa guushuna sidaa weeye gabaygan oo ah gabay taariikhiya si fiican dadka ula hadlaya una sheegaya maalinta midnimo la gaadho in dhaqalba dhan laga soo galo dadkuna in guusha isku ogoleyn marka geesaha laga eego sida uu abwaanku u dhigay hadaladiisa ama suugaantan gunta dheer ku jirta ay dadkuna dhuuxi doonaan waa midnimada hala goobo danaha guud hala garto dhanna loo wada jeesto taasu suugaanta maxamed cismaan ku soo gabagabeeyey waa heestii loo qaaday ugaaska beesha samaroon iyo erayadii maxamuud cabdilaahi iyo codkii laxankii guulee dayax miisigii yuusuf sheekh muumin ibraahim subxaanyo
وحيري سمرون وإذل أديق وقرصور أديق وقرصور وقصروب لو جهدي اندير قردك وحيري سمرون وإذل أديق وقرصور أديق وقرصور وقصروب لو جهدي Somali kaga yimid soo say